guushan waa oo guul aan badan u samreen sugay waxaan ilaahay uga mahadcelinayaa guusha aan ugu sugay dhamaan kooxdeeda daawadayaasha meel kasta ay joogan ba yari weyn rag iyo dumar ee waayeel iyo dhalinyarada xalay aad baad maasintiin guul baan filanay laakiin guul daran u dhacday waxaan ku dhamaaday halka calaf feegay halkan oo ah garoonka weyn ee Hargeysa Stadium caawa waxa ay ciyaar markaas semi final ay ku dhaxmartay labada kooxood ee gaashaan Hargeysa iyo sidoo kale kooxda ciidanka asluubta ee Laascano natiijada ciyaartani ayaa waxay ku soo dhamaatay 3 iyo waxba iyadoo halkaasina ay guush ku raacday kooxda gaashaan Hargeysa taasii oo la ciyaari doonta ciyaarta kama dambaysta ah kooxda gaashaan Gabi dawadeel hadda barbarkayga waxa taagan tababaraha kooxda gaashaan Hargeysa oo markaasii caawa guulka gaadhay ee kooxda ku ciyaaraysay magaca Laascano gaar ahaan ciidanka asluubta Cabdifatax Shambiriro tababare ku soo dhawaa goorta telefishinka CBA caawa guul baad gaadheen balse goorta dareenkaaga ka waran maxaan idiin suurto geliyeen inaad caawa guushani gaadhaan bismillaahir rahmaanir rahiim CBA aad baan TV-ga CBA aad baan salaamay horta markii hore ruuhaanta walaal waxa loo saamaxay qadarka horta qadar raxmaan lagama tago ilaahay baa noo saamaxay inaan insha Allah aan guuleysanay runtii waxaad caawa arkiseen bandhigga kooxda soo bandhigtay inkastoo aan waliba aan ku qanacsanayn jecelahay ilaa aan koobka gudoomo ilaahayna sanayn insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ilaahay ka baryayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba inaan guuleysto koobka hadda barbarkayga waxaa taagan macalinka kooxda ciidanka asluubta ee Laascano oo markaasi ka mid ahayd kooxii caawa halkani ee ciyaarta ku soo bandhigay nasiib darro inkastoo ay kooxdu guuleysanin bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo waxaad isleedahay dabcan ciyaar fiican baad soo bandhigteen waxaad isleedahay markaasi caawa waan idiin saamaxinayaa guuleysatay horta kooxda gaashaan baan maleynaya iyo Cabdifatax Shambiriro saaxiibkay aan ku rajeynayay guul baan filanay laakiin guul daran uu dhacday waxaan ku dhamaaday halka calaf feegay marka labada kooxood loo qoray inay isugu soo baxaan final ilaahay calafkooda qor ka dhigay iyagana kubo qurux badan oo rajeynaya tiimkayguna si qurux badan soo ciyaaray kubo qurux badan oo soo bandhigay meel aan gobolka soo laga filan jirin uu iimaan jirin oo yimaadeen sama final oo dhowr jeer gobolka soo ku fashilnaa Hargeysa Stadium aad baan idinku mahadcelinayaa bal adiga iyo saaxiibadaada kale ee gobolka Sool maadaama halkani kaliya aad soo gaadheen waxaan markaasi gobolka Sool ciyaarihii kala duwanaay markaasi ciyaari jireen wax ku cusubaad soo bandhigteen bal taasi maxay idinka shakhsiyan ka dhignayd walaahi kooxdeedu sanadkii hore champion ka soo qayb gasho wax cusubna soo bandhignay oo gobolkayga meel Hargeysa Stadium iimaan jirin baanim insha Allah sanadahan dambe inaan qaadnaa rajeyna insha Allah hadda barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada markaas soo ciyaaray kooxda ciidanka asluubta ee Laascano walaal soo dhawow goorta telefishinka CBA soo dhawinaya ciyaar badca oo halkan ku soo bandhigtay balse nasiib darro kuma idan guuleysan bal goorta dareenkaaga iyo maxaad is leedahay ciyaarta saacaw way idin suurto gelin weyday inaad soo baxdo alxamdulillaah ilaahay baa maaskal anaga caafimaadka ma garaa kanaga soo saaray labadiina tiimba labada tiimba dabcan kubad qurux badan bay soo dhigeen laakiin guuldaradii baa anagana raacday qadarka allana meesha uu nimid oo guuldaradu uu ku jirtaa kubadda cagta waana ku faraxsanahay kubadda qurux badan soo dhignay ayna noqotay guuldaradii noogu horeysay inta koob uu socday dhalinyaradana waxaan insha Allah u mahadbalyeynayaa waxaan rajeynayaa finaalka inay kubad qurux badan soo bandhigaan qaadan Cabdullaahi Baneega kaga waxaa taagan kabtanka kooxda gaashaan Hargeysa Cabdikariin Guji oo markaas ah ciyaaryahan muddo ku soo jiray xirfadda kubadda cagta ee kabtanka uu horeeyay ku soo dhawaynaya telefishinka CBA caawa waad guuleysateen kama dambaystiin waad soo guubseen bal dareenkaaga goorrenka walaal dareenkayga walaal ma soo koob karaa aad baan u faraxsanahay in guushani waa oo guul aan badan u samreen sugay waxaan ilaahay uga mahadcelinayaa guusha aan ugu sugay dhamaan kooxdeeda daawadayaasha meel kasta ay joogan ba yari weyn rag iyo dumar waayeel iyo dhalinyarada xalay aad baad maasintiin dareenkayguna wallahi mid la soo koobi karo maaha insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaarta kaba dambaysta in la leenaa hadhigay gaashaan insha Allah inay ka guuleysan doono kabtan waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada inta badan dee waqtiga dheer ku soo jiray kubadda cagta intan badanna waxa la arkayay dee kubadda cagta soo xoogaysanaysa horumar fara badan ee laga gaadhayo marka loo eego waqtiyadii hore balanyarada markaas iyagu higsanayaan inay markaas heerka gaadhaan fariintoodu waa samaxay wallahi waa runta walaal mar intii ka dambeysay waa soo xoogaysanay ciyaaruhu way soo wanaagsanaayeen aad baan uga mahadcelinayaa dowladdu garwadeenkayay mudane Muuse Biix Cabdi aad baan uga mahadcelinayaa xiriirka Jamhuuriyadda Soomaaliland shaqada ballaaran ee waddanka ka qabteen aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha
افتين كاي نوسمين اجسمها يوسير كبا تي وحن لي اد بد ما سنتي دمانتين ان كسو واجبات دي سارنا اي تهي او وحن حق دي كل هين تهي حدا نقف كو خليرا دي وا همبليو وما سنتين وخي اد نوقبت ويد كما هاد علينا انت هاي ان كبدن ويد كرجينينا واجبات كلو انت كبدن ان لينا هبا سارن دلنيرده كل دوون غوبلده كو دقن وحن لي هي ولاليال كو عاصمه جوغا بدايان لغا برق جبن ان شاء الله هدي لاي كدغو خن دونينا هلكا انغو امانت دغني إن أمريكا سيدروس أن دكتانة فوجيسان إن شاء الله نقطان كوي قرن كن جلوسه إلها كوي أدويدة كلا كعيار لها دي أنا وقت جنوس سامح واي ونهم بليني على الير كستو كبد عقت عيار تير يوين بلك بالضبط إن ما كسي لبك حوض ده إطلاع عشان والله رنهان تي كرتي عشان قبل ونهم بليني يا ودي جيجا لكن كل يد أدي جوجا ده السوي ما دو قفنا قف بما ما هنا يا إن شاء الله حرشيني إنك تقول السنة دي جاي هدي لها قدره إن شاء الله حنلاقي صاحب كرام كان نوب الله ما بدي أبوه بهدين ومحمد عبد الله محمد الحديفي ورك الله نتافك سومارية تلفزيون كسي بي اي أرجساء. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سما ما شاء الله صاحب ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو منكرتها